Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku soo dhawaada channelka Aisha. Caalamka aan ku noolnahay maalin walba waxaa ka dhaca isbeddel maalinle ah. Samaynta aaladaha fududeeya hawlaha ayaa ku soo badanaya dunida, kuwaasoo qaban kara hawl walba, loona farsamayn karo qaabkii la doono ama loo ekeysiin karo. Haddaba barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa kuwa ka mid ah aaladaha la yaab kale ee dunida. Robotka balanbaalista. Mid kasta oo ka mid ah robotyada balanbaalista culayskiisu waa 32 kilogaraam. Waxaa ku jira adeegyo isku xiran, bateriyaal yareer iyo laysarro u awooday inuu sameeyo wareeg hal mar. Ugu yaraan waxay duuli karaan 15 daqiiqo. Waxay kaloo awoodaan inay 4 daqiiqo ku duusho xawaare sare oo u dhigma 15 daqiiqo intay duuli lahayd. Duulitaankan wuxuu u muuqdaa mid cajiiba. Ma ahan balanbaalis dhaba, laakiin dhammaantood waxay ka kooban yihiin 10 hab oo u sarreeyo radiation electronigoodu. Robotka kanguruga. Ma ahan kanguru, laakiin waxa laga metelay kanguruga waa robot artificial ah oo kanguru ah, waana qalab makaanikeed. Wuxuu isticmaalaa tamar si uu dib ugu soo noqdo bartii uu horay uga booday. Waxay tamartu ka caawisaa inuu sameeyo boodbood u qaab eeg kanguruga. Isbirin ayaa lagu kaydiyaa mechanical energy-ga ama tamarta kaydsa. Uma duuli karo sida kanguruga caadiga ah. Kanguruga waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay xayawaanka ugu dheereeya dunida, saasoo ay tahay weli robotkan lama mid ah kanguruga caadiga ah ama dhabta. Robotkan kanguruga culayskiisu wuxuu gaarayaa 7 miligaraam, dhererkiisuna wuxuu gaarayaa 1 mitir. Wuxuu awoodaa inuu sameeyo booditaan dhan 8 sentimitir iyo dherer dhan 4 sentimitir oo booditaan ah. Robotka waxaa lagu kontaroolaa qalab lagu xirto gacanta, taasoo sababaya in loo dhaqaajiyo jiha kasta. Robotka cunakariyaha. Kani maaha noole ama bini'aadam. Wax laga yaabaa inaad ku fikirtid inay cunada karin karaan bini'aadamka oo keliya. Robotkan ama qalabkan cajiibka wuxuu qaboojin karaa cunooyinka, awoodaana inuu kariyo ama kuu sameeyo cuntada aad jeceshahay. Robotkani wuxuu garanayaa siduu u karin lahaa cunooyin kala duwan, waxba ma xumaynayo marka loo eego qofka caadiga ah. Robotkan la yaabka leh wuxuu leeyahay 2 gacmood, kuwaasoo ku dhegan garbihiisa. Wuxuu isticmaalaa qalabka saxda ah ee jikada yaal, wuxuuna u isticmaalaa sidii loogu talagalay. Wuxuu awood u leeyahay kubiyinta ficilada dadka ay sameeyaan, iyadoo xitaa uu ka dhaqso badan yahay bini'aadamka, kuna qaadanayso cunno karintu daqiiqado kooban. Qalabkan waxaa lagu kontaroolaa smartphone. Shirkadda samaysay robotkan ayaa dadka ku wargelisay inuu karin karo cunno walba. Robotkan kariyaha sidoo kale wuxuu nadiifin karaa alaabta noocyadeeda kala duwan isagoo isticmaalaya xawaare dheereeya. Shirkaddan ayaa la sheegay inay samaysay robot cajiiba kaasoo wax badan u tara. Robotka libaax badeedka. Robotkani ma laha wade ama duuliye. Wuxuu maraa biyaha hoostooda. Dhererkiisu wuxuu gaarayaa 1 ilaa 1 mitir iyo bar. Culayskiisuna wuxuu gaarayaa 45 kilogaraam. Wuxuu u muuqdaa sida kalluunka saxda ah oo kale. Isagu wuxuu isticmaalaa dabadiisa si uu u dhaqaaqo ama u kontaroolo socodkiisa. Robotkani wuxuu u dhaqaaqaa ama u socdaa qaabka uu u dhaqaaqo kalluunka saxda ah. Wuxuu awoodaa inuu ku dabaasho qaybta sare iyo qaybta hoose ee biyaha. Robotkani wuxuu awoodaa inuu ogaado maraakiibta waxa ay wadaan, wuxuuna awood u leeyahay inuu noqdo sirdoon.